waxaan rajaynayaa wakhtiga aan haysanna waa wakhti aad u yar walidalik erayo kooban baan ku soo koobi doonaa mawduuca loo qoondeeyey waa mawduucu rifq ama dhimrintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax u dhimrinayey rifqigu asliyan waa qofkoo hadalkiisu dabacsan yahay ficilkiisu dabacsan yahay cunfi ama gacanka hadal ama qallafsanaan aan wax ku wadin islaamkana waxaa asal ah oo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yaalla ina allaha yuxibu alrifqa fi اlamri kullih ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu jecel yahay arrinku dhammaantii inuu noqdo fudayd ama bini aadamka sida loola dhaqmayo dhammaanteed inay wax fudud noqoto erayga alrifqa la yidhaahdaa ama dhimrin ama dabacsani ama liilsani markaynu isku wada darro waa natiijada ka dhalata qadiyatu raxmee laga hadlayey warka aan sheegi doonaa markaa wuxuu ku kooban yahay warkii culammadu idiin akhrinayeen oo aan soo koobo sidaa awgeed ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sifeeyey diintu iyo nebiguba inay raxmo yihiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ama nebi maxamed ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay bilmu'miniina ra'uufu raxiim haddaba waxyaabaha naxariistaasi keensanaysa waxaa ka mida dabacsanida ama si qabow in dadka loola dhaqmo waana aayaddii qur'aan ay culammadu ku celcelinayeen say tilmaamaysay oo ilaahay waa ka tilmaamaya fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik naxariis xagga alle ka timid daraaddeed aad ugu dabacsanaatid ee haddaad ad adag tahay dadkuba wuu kaa dheeraan lahaa sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa kuwa gaalada ah iyo kuwa muslimka ah iyo kuwa munaafiqiintaaba markay la dhaqan tahay iyo hadal masaladu jihaad kama warramayno waxaynu ka warramaynaa bulsho wada nool oo wada dhaqmaysa ama gaal ha ahaado ama munaafiq ha ahaado ama muslim ha ahaado inuu nebigu si dabacsan ula dhaqmi jiray markaynu tilmaamayno si dabacsan waa cumuumka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam caaisha waxay leedahay nin baa u soo galay idan weydiistay dabeetana soo daaya buu ku yidhi ninkii markuu arkay bidhaantiisana wuxuu yidhi bi'sa bnu lcashiira aw bi'sa akhu lcashiira waa nin xun buu nebigu ku tilmaamayaa inuu yey laakiin markuu u yimi bay tidhi alaana lahu lkalaam hadalka wuu u dabciyey oo si qabow buu ula hadlay caaisha waxay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyow ninkan markii horena eray adag baad tidhi laakiin markuu kuu yimi hadal dabacsan baad ku tidhi wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam caaishaay dadka badh baa ka mid ah sharkooda aad iska ilaalinaysa hadalkaba loo dabciyo sharkooda aad iska dhowrayso daraaddeed waxay culammadu ku tilmaamaan nofal ibnu makhrama inuu ahaa culammada qaarna sida qaadi ciyaadi waxay leeyihin waa cuyaynata bnu xusn buu ahaa cuyaynata bnu xusn waa nin islaamay islaamkiisu dabacsanaa qoladii ridowday ku jiray cahdiga abibakar la soo qabtay isagoo murtada waa nin mashaakil badani ka soo dhacay laakiin muslimuunaynu ku tilmaami karnaa cumuuman haddaba markaan warka idiin soo koobo wakhtiga yaraantii daraaddeed qofka bini aadamkaahi waa caqli wax fahma iyo qalbi wax dareema caqli wax fahma iyo qalbi wax dareema qofka bini aadamka markaa inuu caqligiisu wax fahmo in badan waxa fura u ah dareenka qalbigiisa qofkaad furaha qalbigiisa rogtaa warkaagu wuu gelayaa qofka laakiin qalbiga kaa xidha warkaagu dhegtaana wuu ka gelaya ka kalena wuu ka baxaya uma badna inuu kaa weelayn doono walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaq sheegaya waan marnaba xaqa ka tegin nebigu baatil ma sheegaynin dadka dabacsanidiisuna may ahayn inuu baatilka ku aqbalo ee isagoo xaqa u sheegaya ayaa siduu u sheegayey ama ula dhaqmayaba ahayd si dhimirsan xadiidkii dhowrka goor lagu celiyey maalan haddaad soo qabto ninkii reer miyiga ahaa ee masaajidka ku kaajay ninkan waxaa la rabay in loo sheego masaajidka ha ku kaajin meel lagu kaajo maaha risaaladu waa intaa
waad qaylin kartaa, maxaad masaajidka u kaada adigoo la waad sheegi kartaa, waad u yeedhi kartaayo si qabow oo latifan waad ugu sheegi kartaa. laakiin risaaladu waa maxay? inaad gaadhsiiso inaanu masaajidka ku kaajin. haddana waxay yidhahdaan culammadu, qofka bay yidhaahdaan codkiisu iyo body languagekiisu, waxay yidhahdaan body languageka qofku markuu hadlayo jidhkiisa waxa ka muuqda iyo wejigiisa iyo qaabku u hadlayo fahamka waxay ka qayb qaataa bay yidhahdaan more than 50%, around 57 bay qaar sheegaan. boqolkiiba 50 in ka badan body languagekaa laga fahmaa. haddaad qofka adigoo cadhaysan la hadasho wejiga tubaya iyo haddaad adoo faraxsan oo dhoolla caddaynaya la hadasho, waa luqo wax lagu fahmo. mar labaad qofka bini aadamkii wuxuu wax ku fahmaa bay dhahay nabratu sawt, codka. adoo dagaalaya haddaad hadasho saad u hadasho, iyo adoo waaninaya haddaad hadasho saad u hadasho, iyo adoo khayr la raba haddaad hadasho, codkaagu nooca uu yahay qofku risaalay u sheegtaa. labadaasoo laysku daray bay idhaahdaan above 90% ayay risaalada sidaan. hadalku bay idhahdaan waa less than 7%. hadalku waa boqolkiiba 7. idan laa tusrimuuh, qofkan masaajidka ha ku kaajinta laga rabaa. saxaabadu waxay rabeen inay si xooggan ugu sheegaan mahmah ay yidhaahdaan. nebi maxamedna wuxuu gaadhay xad uu leeyahy kaadida ha ku goynina. markii uu yimina si qabowbuu wuxuu ugu sheegay masaajiddu inaanay u suubamin kaadida iyo wixii la halmaala. waxa u suubantay masaajidku inuu yahay salaad iyo qiraa'atu alqur'aan iyo wixii la mida. saxaabadiina nebigu wuxuu ku yidhi fainamaa bucithtum muyasiriin walam tubcuu, waxaa laydiin soo bixiyey idinkoo ah kuwa loogu talagalay inaad nolosha fudaydisaan, dadka wax u fudaydisaan, ee inaad ku adkaysaan laydinkuma talagelin. nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalayaashaa maqlaysay baan rajaynaya inay ka mid tahay. nin dhallinyaraha baa u yimi. ninkaa dhallinyaradaa dhiirranidiisa arag. intuu nebi moxamed u yimi wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in zinada lay oggolaado, aniga hallay fasaxa buu leeyay, suuqaan gelaya. cidda uu ku leeyay waa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam. waadhaa markay saxaabadu maqashay way dagaaleen, way maageen. wuxuu ku hadlayaa bal arag baa la yidhi. nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam udnuh, war soo dhoweeya, soo dhowow buu ku yidhi. wuu soo dhowaado nebigu hor fadhiistay. dabeetana nebigu ma dagaalin, ma maagin, waana qanciye. usluub latifanna waxbuu ugu sheegay. waxaan ku weydiiyey buu yidhi hooyadaa miyaad la jeceshay? hooyadaa inay zinaysato miyaad jeceshay in dadku maqlo? wuxuu yidhi maya, hooyaday lama rabo. wuxuu weydiiyey, wuxuu nebigu ku yidhi dee hadda dadka kalena hooyooyinkood lama rabaan. inantaada, habaryarta, eeddada, dumar intii ku xigay ayuu nebigu weydiiyey midaad zina la jeceshay ma jirtaa? mid walba may buu yidhi. nebiguna wuxuu u tilmaamay intaasoo dhammi dadunbay iyana eedda iyo habaryar iyo inantiisii yihin. dadkaas intaa kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam taabtay wiilka yar, laabta gacanta ka saaray. dabeetana wuu u duceeyey isagoo leh allahuma akfir danbah waطahir qalbah waxasin farjah. ilaahayow dembigiisa dhaaf, qalbigiisana u طaahiri, farjigiisana u ilaali buu yidhi. xadiidka culammada warinaysa ka imaam axmed oo xadiisku waa saxiix, waxay leeyihiin wiilkaasi dib dumar uma eegin. yacni wiilkan isagu wuxuu la yimi in loo oggolaado zino. nebigu kuma qaylin, ma maagin, ugama bilaabin zinadu waa xaaraane waxa aad doonaysa naartaa lagu galaa. wuxuu uga bilaabay inuu u caqli celiyo, si qabowna wax ugu sheego. waxaan weedhaa u leeyahay marka gaaladii la yidhi habaar layma soo dirin, waa kii nebigu yidhi anigu mid lacaana ee waxa lay soo diray naxariis. islaamku horta dhammaantii waa naxariis. islaamku dhammaantii waa naxariis. aayaad badan oo qur'aan iyo baa laydinku akhriyay, axaadiis ka warramaysa. waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan oo jaraaxa ka warran qisaasta iyo dilka iyo gacangoynta iyo waxaan iyaduna naxariistay ka mid tahay. miaal baan ku siinaya. waxay la mid tahay tabiibku
haddii in lagu daaweeye laga quusto maxaa la qabtaa kale in midi lagu mariyo lagu qalo oo cad hilibkaaga ka mida dabadda loo tuuro socaynkaa maaha tabiibka jaraaxii muxuu kala sameeyaa serjarigu waa nin midi sita oo jidhkaaga midi marinaya oo dabeetana waslad jidhkaaga ka mida intuu jaro tuuraya wasladan maxaa loo tuuray waxay gaadhay baa la leeyahay xad aan la islaaxin karin maxaad u aqbashay in midida lagugu jeexo maslaxo ka weyn baa ku xidhan fakadalik xuduudda la sheegaya islaamka o dhammi waa caynkaas masaalix ka waaweynna waa ku xidhan tahay waxaana loo baahday bulshadan in la tahiro ee su-aasha qudhe aynu isweydiinaynaa waxay tahay islaamkii garannay inuu yahay naxariis nebi maxamedna garanay calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu inay ahayd alrifq inuu wax u dhimriyo haddaba kayfa nuqadimu alislaama linnaas dadka saynu diin u gaadhsiin ma inagoo dagaalayna ma inagoo laynayna ma inagoo maagayna maya nebi maxamed wuxuu leeyahay man yuxram alrifqa yuxram alkhayra ninkii dhimrinta iyo dabacsanida laga waayey khayrba kaasi ma wata buu nebigu leeyay wuu khayr waaye dabacsanaantu diintay ka mid tahay cunfiga iyo xiddada iyo dagaalka iyo cadhada iyo qallafsanaanta iyo qalbi engeguna diinta kama mid aha dabacsanida iyo dhimrintu waxay ka dhashaan akhlaaq wanaagga waa midho ka dhasha sida awgeed ayaa xataa kuwii nebiga la caytamay ee cayda ula yimi ama habaarka ula yimi nebigu sidaa ulama dhaqmin erayo fiican buu ku yidhi isagoo wixiina radinaya yuhuuddii ku tidhi assalaamu calaykum geeriyo korkaaga ha ahaato caaisha way caytantay oo waxay tidhi wacalaykum allacnatu wassaam idinka geeri iyo nacdaliba korkiinna ha ahaato nebigu wuxuu ku yidhi caaishaay to af xun ha noqonin oo miyaanad maqlin bay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waxay ku hadlayeen nebigu wuxuu idhi waan maqlayay waanan radiyo wacalaykum umbaan idhi ilaahay aniga wuu ii aqbalaya iyaga toodana lay aqbali maayo xataa nebigu kuwii caayey markuu rabay inuu iska radiyo erayada xun afkiisa ma soo marine wacalaykum buu ku goobsaday intaasuu ku gaabiyey nebi moxamedna wuxuu leeyay calayh isalaatu wasalaam ilaahay wuxuu jecel yahay rifqiga waxaanu ku bixiyaa waxaanu ku bixinin qalbi engeg iyo engeginaad haddaba waxaan rabaa un inaan soo koobo warkao dhan oo aan idiin sheego masaa'ilkan soo socda dadka maamulka haya siyaasiyiinta ah oday dhaqameedada ah a'immada masaajidda ah dadka xukun u haya waxaan leenahay nebi moxamed wuxuu yidhi xadiiska saxiixu muslim ku yaalla allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh ilaahayow ummaddayda ninka wax maamula u qabta ee ku adkeeya ilaahu isagana ku adkee buu nebigu yidhi ninkii u dabcana waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi ilaahu kii u dhimriyana u dhimri adigu dooro in habaarka nebi moxamed kugu dhaco iyo in ducada nebi moxamed kugu dhacdo adaa doorashada leh nebi moxamed waanu habaartamay waanu duceeyey wuu habaaray cidda maamul ummad u haysa madax ha noqoto madax dhaqameed kuwa siyaasadeed kuwa diineed a'immo cidday doontaba ha noqoto waxaad ku weydo samo iyo dabacsanaanna xoog laguma helo nebigu wuxuu leeyahy rifqigu dabacsanidu shay ma lagula yimaado ilaa iyo zaana wuu qurxiyaa shayna dabacsanida lagama saaro ilaa iyo shaana wuu ceebeeyaa wuu xumeeyaa ciddii dabacsanaan la siiyey dheeftiisaa khayr laga siiyey ciddii dabacsanida weydayna khayr waa waayey buu nebigu yidhi xad buu nebigu ka gaadhay dabacsanida safar iyadoo lagu jiro ayaa nin dhallinyaroo saxaabiyo cod macaana oo awr hoggaaminaya dumar saaran yihiin ayaa awrtu hees ugu dhuftay nin aad u cod macaanna uu ahaa xoolaha waxaa la yaqaannaa heesaha loo qaado way bartaan
marka la caraabinayo mid baa loo qaadaa, marka la hogaaminayo mid baa loo qaadaa, marka la waraabinayo mid baa loo qaadaa. qof cod macaani hadduu geela u heeso isagoo hoggaanka u haya, awrtu way dheeraysaa iyadoo dhegaysanaysa qofka kan. saxaabi la yidhaahda anjasha oo aad u cod macaana ayaa hees ugu dhuftay awrtuu hoggaaminayey, dabeetana awrtii baa dheeraysay oo xoog u dheeraysay. dumarkii dusha ka saaraa baa markaa gilgilmay awrta saaraa. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi irfuq yaa anjasha wayxak bilqawaariir ruwaydak anjasha sawqaka bilqawaariir. anjashow dumarka dhowr buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, quraaradaha jajabinin, isagoo nebigu u tilmaamaya laa taksir ilqawaariir. yacnii nebi maxamed wuxuu gaadhay xad naxariistiisu awrkaa la hoggaaminayo qofka saaran inaan la gelgelin uu rabo ee si fiican loo kaxeeyo. waxaan ku soo koobayaa leeyahay qoys kasta oo dhisan hadday dhimrintiiyo naxariista isticmaalaan way jirayaan. haddii islaantu ay kakanaato qaylo badnaato ama odaygu askari uu noqdo marka uu soo galo awaamirun bixiyo yararku derbiyada kala galaan qofba meel ku dhuunto sidii kornayl guriga soo galay, hadday saa noqoto nebigu wuxuu leeyahy idaa araada allahu biahli beytin khayra adkhala calayhim alrifqa baa nebigu yidhi. guri haddii ilaahay khayr la doono dabacsaniduu geliyaabaa ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. guri haddii khayr lala doono. walidaalik baa gurigii nebiga nebiga wuxuu leeyahay caaisha waan aqaanaa markaad ii cadhaysantay, bal hadda u fiirso, waa caashoo cadhootay oo guriga joogta, laakiin maxay samaynaysaa? calaamadduu nebigu ku garanaya inay cadhoonaysa ma inay timaa iska riftaaba mise waa inay qaylaysa mise waa inay buuqda? maya. nebigu wuxuu yidhi markaad cadhaysantay waan gartaa. waxay ku tidhi ilaahay rasuulkiisiiyo maxaad ku garanaysaa? wuxuu nebigu ku yidhi markaad faraxsan tahayna waxaad tidhahdaa laa warabbu muxamed, markaad cadhootana waxaad tidhaahdaa laa warabbu ibraahiim. haddaadaanad cadhadu ku haynna arrinku sidaa maaha baad tidhahdaa nebi maxamed rabbigii baan ku dhaartaye. laakiin markaad cadhaysantahay waxaad tidhahdaa buu nebigu yidhi arrinku sidaa ma aha, nebi ibraahim rabbigii baan ku dhaartaye. dabeetana nebigu waxay ku tidhi ilaahay rasuulkiisiyo wax kale ma sameeya markaa cadhoodo, dee magacaagu maan afka ka daayaabay leedahay, nebi ibraahim baan soo qaadaa halkii aan adiga kaaga soo qaadi laha. yacnii dadka cadhadoodii ku soo koobay inay dhaarteedun beddesho halkay warabbu muxamed ka lahayd ay tidhaahdo maxay warabbu ibraahim inay tidhaahdo. waxaan leenahay markaa guri kasta oo ku dhisan caynkan, aabba kasta iyo hooye kasta oo carruur haya, macallin kasta iyo macallimad kastoo wax dhigta, waxaan leenahay qofka aad rabto inaad rabbayso qalbigiisa fur intaanu caqliga furin. haddaad tidhahdaa awaamir iyo xoog tuko qasab saan yeel, inta uu yaryey dayla waa la tumayaayo uu iska aqbali. laakiin maalintuu dhowr iyo 10 jir gaadho innaga intaa qaylada buu ku odhanaya. maalintuu dhowr iyo 10 gaadho tarbiyada xooggaahi ma socoto markaa, meel ma gaadhayso. laakiin haddaad qalbigiisa furto qofka kan oo ilmahan xanaan aad u muujiso, waxaa laga yaabaa inaad aragto dhaqanka ilmo markuu tago kindergaadharkana faraxsan. waayo islaanta kindergaadharka joogtaa subaxii markaad u geyso intay u fadhiisataa bay mucaanaqaysaa. ka yar intay jilbaha dhulka u dhigto marka yare adigu aad waday ayay mucaanaqaysaa. hadhow markay kugu soo daraysana waa soo mucaanaqaysaa. klan bay soo siisaa hadhowna. adiguna adigoo gacanta hayoo jiidayada war hore u soo soco leh ayaad dhigtaa, waad ka dhaqaaqdaa. hadhowna mee xagguu jiraa? war soo bax gaadhiga fulo habsan baanu nahaye, gaadhigaad kula carartaa. idan markuu xaggeeda u sii socdana waa inuu faraxsanaadaa. adiga xaggaaga markuu u soo socdana rabshad baa ku soo socotay, waa inuu cadhaysnaadaade. iyadu qalbigiisay furtay. saa daraaddeed macallimaddu waxay sheegtay kasta uu rumaysay run buu haystaa. macallimaddii baa saa tidhi ku odhanaya, waayo macallimaddu qalbigiisay furatay, kadib caqligiisii waxbuu aqbalaya. adiguna adigoo aan qalbiga furin baad waxaad rabtaa inaad caqliga uu kuu furmo, suurtagalla maaha. ilma haddaad rabto inaad rabbayso qalbigiisa fur, dhunko, soo dhowee, eray fiican ku dheh, ammaan, markaasaa qalbigiisu kuu furmaya. xataa hadduu qalad sameeyey qofku ma wada xuma, qayb wanaagsan buu leeyahy. wixii wanaagsanay uu sameeyey ku ammaan. hooyo
wiil fiican baad tahay saan baad samaysay kan baad samaysay waxan baad samaysay waxaasoo dhan baad ka samaysay aad baad u fiican tahay ammaantaa yar qalbigiisay furaysaa laakiin hooye waxaad ku dartaa inaad homeworkana ka shaqayso isagoo isu arkaya qof wax qabtay inuu yahay ayuu wuxuu isleeyahay intan yare ka dhibanna islaanta aad ammaanteeda wada heshide inta yarna ku dar laakiin haddaad soo gasho adigoo leh maanta oo dhan shaqaad ku maqnayd ama markaad soo gashaa waad leedahay yaa ka shaqaynin homeworkiisii waa dagaal arrinkaagu farfadhiista shaqeeya homeworka ka shaqeeya markaasay ku odhanaya aaba tv-gaanu yaro dhegaysanaynayo war kac tv leyne orod ka shaqee in yar markuu gaadho uu kaa tegi idan waxaynu leenahay rifqigaynu sheegaynaa nebi maxamed wuxuu leeyahy dabacsani wax laguma daro ilaa iyo way qurxisaa qalqallafsanaan wax laguma daro ilaa iyo way fool xumaysaa sidaa awgeed ninkii ku yidhi 10 carruuraa dhalo weligay mid ma dhunkanin nebi maxamed wuxuu ku yidhi haddii qalbigaaga ilaahay naxariista ka siibay maxaan anugu kuu samaynaya waxay leenahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo waalid leh ilaahay wuxuu ku yidhi waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani saqiira u dabacsanow waxay leenahay qof kastoo daaciyo oo diin sheegaya fircoon baa la yidhi nebi muuse markaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa qawlan layina war dabacsan warka dabacsani xaqa ha sheegin maaha fircoon muxuu ku yidhi nebi muuse markuu u tegey yaa idin rabbiya baa la yidhi rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu yidhi laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa xaqiiquu sheegayay nebi muuse kama gabannin xaqiiqada laakiin isagoo qowlalada ka xumbaynaya ma sheegin oo dagaalansan ee wuxuu sheegay isagoo raba qofkan inuu xaqa aqbalo idan ma aha macnuhu markayn leenahay rifqi noqo diinta ka tag maaha xaqa ha sheegin maaha ilmaha ha sixin maaha khata'a ha joojinin maaha waxaasoo dhan sidoodaa loo saxaya laakiin qaabka loo saxayo qaabka weedha loo odhanayo ayaa waxay noqonayaan qaab fudud waayo nebi maxamed baa ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad qallafsanaan lahayd oo aad qalbi adkaan lahayd dadku waa kaa yaaci lahaa hadda ma aha nebi maxamed miyaanu xaq sheegaynin may xaq buu sheegayey waxyi baanu waday kuwa waxu sheegayay ee aayaddani ku soo degtayna waa goob dagaal bay ka carareen qaar ka midii qaarna waa iska fadhfadhiisteen qaarna ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay adduunya doon ahaayeen minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira saxaabay wada ahaayeen laakiin markan gef bay galeen qaybo badanoo ka midii saxaabadii uxud ka carartay qaar baa firdhadkii madiine ku galay gef baa dhacay atawalli yowma zaxaf baa dhacay waxaasoo mashaakiloo dhacay ayaa ilaahay wuxuu ku leeyahay haddana naxariista xagga alle ka timi ee qalbigaaga gashay baad ugu dabacsanaatay dadka ee haddaad adadkaan lahayd dadku wuu kaa tegi lahaa kuwaas baa ilaahay wuxuu ku leeyahy facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr kuwaa dembigooda dhaaf oo ilaahay dembi dhaaf u weydii arrinta iyo taladana wax ka sii baa ilaahay leeyahy maalin bay gafeenoo dib loola hadli maayo nimankaas ha iska tagaan ma jirto maalin way gafeen laakiin waa laga toobad keenaa gafka saa awgeed warka aan rabaa wuxuu yahay marka xaqa waynu sheegaynaa ilaahay kitaabkiisana la qarin maayo sunnada nebigana waa la sheegayaa madaxdaa loo sheegayaa maamulladaa loo sheegayaa a'immadaa loo sheegayaa caamadaa loo sheegayaa cid walbaa loo sheegayaa laakiin usluub buu xaqu u baahan yahiyo dhimurin walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dhimurintu in khayr dhammaantii uu ku jiro soomaalidu nacasnimay u haysataa socaynkaa maaha adayg iyo qallafsanida baynu ragannimo u naqaanaa marka reerkiinna la soo qaado inaad qowlalada ka xumbayso oo had wax radidid marka meel laysugu yimaado inaad hadalka dadka ku gubtid xataa haddaad rabto inaad wax sheegto hadal wada mudmudisa aad uga dan leeday kaasi hadalkii u yidhina jawaabta ka yaro bixiyo ku mud kanna ku mud dee haddaad warma qaybinayso dad wadi kari maysid asalku wuxuu yahay xaqa inaad sheegto laakiin usluub latifan oo fiican inaad u sheegto dadka aad tarbiyaynayso ha weynaadaan ha yaraadaan dadka aad koobcinaysa rabbaynayso inaad isku daydo inaad quluubtooda haratid markaasaad caqligooda helaysaa
qofkii aanad qalbigiisa helin ee cawaatiftiisa aanay gacantaada soo geli karin cuquushooduna gacantaada ma soo gelayso siiba marka la joogo qadaaya tarbiya siiba marka la joogo carruurta iyo barbaarinteeda waa inaynu rafqinimo kula dhaqannaa rafqi inaynu kula dhaqannaana macnaheedu ma aha inaynu xadhigga u sii dayno waxay doonaan ay sameeyaan waa saxaynaa laakiin waxaynu saxaynaa iyadoo aynu qalbigooda hanannay iyadoo aynu kalgacal u muujinnay iyadoo aynu u muujinnay inaynu danaynayno qofka kan sida awgeed wakhtigaas ka kooban oo wakhtigii lay siiyey waxaan filayaa 2-3 daqiiqa ka hadhay waxaan idiin sheegayna waa nakhtiin waa axaadiistii iyo aayaadkii culammadu idinku akhriday wax cusub idiinma sheegin laakiin midha aan rabo un inaan idiin sheegaa waxa weeyaan cuquushu ma furanto haddii aanay qalbiyadu furmin cuquushu ma furanto qofkaad qalbigiisa furi karto ayuunbaad caqligiisana furi kartaa qofkaasaad qancin kartaa qofkaasaad wax u sheegi kartaa qofkaasaad waxaad u sheegtay u arkayaa inaad u naseexaysay oo u danaysay oo isaga tiisa aad ka warramaysay hadday taasi suurtoobi weydo tarbiyadaadu waa faashil hoggaamintaaduna waa faashil siyaasiyiinta waddannadii muslimiinta ka jira mashkiladoo dhan waxay isku dayaan inay ku xallilaan alamnu uma alamnu uma alamnu uma alamn booliis iyo qaanuun iyo askari in lagu xallilo taasina waxba ma samayso way sii adkaysaa dadku way sii caburaan marunbay sida bambaanaa qarxaan markay qarxaanna wixii soomaaliya ka dhaco kaluma dhaca marka waxaan ku soo koobayaa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam qof dabacsan buu ahaa isagoo xaq wadana xaqii wuxuu u gudbiyey qaab dabacsan وصلى اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين